dhawad yar kusoo dhawaada calansida media fadlan haddii aad nagu cusubtahay subscribe share mobeelka furada wararkii ugu dambeeyey wasiirad khadiija diiriya ayaa lagu eedeeyey inay la degtay wasaaradda cayaaraha iyo dhallinyarada islamarkaasina la sheegay saddex sano inaysan wax lacag ku bixinin cayaaraha iyo dhallinyarada hase ahaatee waxaa ku dhegan wasiir ku-xigeenkeeda islamarkaasina dhulka ku jiiday wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo cayaaraha wasiir khadiija diiriya ayaa la degtay wasaaradda ayuu yidhi mar waraysi u dhiibay maanta wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo cayaaraha soomaaliya axmed cumar islaam oo goor dhow ka hadlay magaalada muqdisho ayaa shaaca ka qaaday in wasaaradda aysan waxba u qabanin shacabka ayna la degtay wasiirad khadiija islamarkaasina jeeb dambaha ay ku shubatay siday rabtana ay ka yeeshay islamarkaasina musuqmaasuq xooggan ay ku hayso axmed cumar islaaw oo ayaa wasiirka wasaaradda khadiija maxamed diiriye ay caqabad ku noqotay in lagu hormariyo cayaaraha dhallinyarada oo aysan jirin wax waxtar leh oo dhallinyarada dalka loo qabtay taasi oo sababteeda uu ku sheegay inay tahay wasiirka islamarkaasina ay tahay mid musuqmaasuq badan waxa uu sheegay ninkani in muddo saddex sano ah miisaaniyadda wasaaradda aan waxba looga qabanin dhallinyarada oo xitaa aan hal dollar laga siinin lacagtaasi oo aan la ogeyn meesha ay jirto iyo meesha ay ku bixisay wasiirad khadiijo maadaama arrintaasi ay tahay mid fadeexad aad u weyn muddo saddex sano ah waxaa cayaaraha dalka hormariyey keliya xiriirada iyo wasaaradda waxba ma qabanin annaga wuxuu yidhi annaga inaan hormarino cayaaraha diyaar ayaa u nahay balse waxaana hortaagan wasiirad khadiijo ayuu yidhi hadalkiisa sii raaciyey islamarkaasina ula jeedo in wasiirad khadiijo ay wax waliba jeebka gashatay wasiir ku-xigeenka ayaa sheegay inuu muddo ka aamusnaa arrintan balse uusan qarin karin wixii hadda ka dambeeyo islamarkaasina oo bannaanka keeni karo wax alla wixii caddaynaa islamarkaasina oo ku eedeynayo arrintan lama dhayalsan karo maadaama wasiir ku-xigeenkiisa arrimahan oo ku sheegayo waa mid aad halis u ah islamarkaasina ka jirta kelitalinimada wasiirada islamarkaasina khayro u raalli ka yahay waxa uu sheegay in wasiir khadiija ay ku mashquulsan tahay arrimo siyaasadeed islamarkaana ay ilowday howsheeda iyo shaqadii wasaaradda islamarkaasina keliya ay facebookgeeda iyo siyaasadeeda arrimaha siyaasadda keliya ugu hambalyayso waxa uu baaq u diray ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo madaxda dalka kana codsaday in wax ay ka qabtaan arrimaha islamarkaana wasaaradda lagu dhigo mid shaqaysa islamarkaasina aysan keliya jeebka gashanin wax waliba haddii ay xasanaad xildhibaannimo xil wasiir ku heshay wasiirnimo ku heshay maahan inay dhallinyarada ku baabi'iso in madaxda iyo facebooka ay ku ammaanto dalkana cadaalad darro ku baabi'iso wasaaradduna ma ahan uu yidhi wasaarad siyaasadeed ayuu yidhi maadaama ay keliya siyaasad uun ka hadasho mar kulanka wasiirada ay ka qayliso mar xildhibaanimo ay ka qayliso mar ay facebook ay ka qayliso hase yeeshee dhallinyarada xoogga maysan saarin ra-iisul wasaaraha wuxuu yidhi ra-iisul wasaare waxba tari mayso oo yidhi in mar kasta lagu ammaano oo uu hal qof ku ammaano balse waxaa waxtar leh ori lagu xasuusanaa wixii aad u qabatay dhallinyarada dalka ayuu yidhi wasiir ku-xigeenka dhallinyarada iyo cayaaraha soomaaliya axmed cumar islaaw oo madaxda dalka ku eedeeyey inay la weyn tahay ammaanta wasiirad khadiijo taasina been ma uu ku sheegin qof kasta ama warbaahinta qaarkood ayaa aad ula socdo wasiirad khadiijo in baraha bulshada ay ku leedahay ay maalin kasto ammaan oo keliyahay ku ammaanto dadka isleedahay way ka madax sarreeyaan axmed cumar islaaw ayaa ka codsaday ra-iisul wasaare xasan cali khayre inuu qof dhallinyaro ah u magacaabo wasaaradda maadaama haweenaydaani ay tahay qof aad weyn islamarkaasina baahida dhallinyarada aysan ay wax ka fahmi karin islamarkaasina caqabad ay ku tahay halka nin dhallinyaro ah haddii loo magacaabo taasina ay suuragal tahay inuu dhallinyarada dhexgalo islamarkaasina baahidooda gaarka u ogaado wasiirad khadiija weli kama jawaabin eedaynta culus ee kaga timid ku-xigeenkeeda gaarka islamarkaasina taasi waxay noqonaysaa mid aad u miisaan badan maadaama ninka keliya ee kugu xiga haddii uu howlahaadii uu ka sheego waxba kama jiraan taasi waxay noqonaysaa mid aad u culus hase ahaatee ninkan ayaa baaq u diray dadka madaxda ah gaar ahaan ra-iisul wasaare xasan cali khayre islamarkaasina ku qanacsan ammaanta ay mar kasta ammaanto ra-iisul wasaare xasan cali khayre laakiinse uusan u jeedin howlaha gudaha ay ka wado hase ahaatee wasiirad khadiija ayaa la filayaa inay jawaab deg deg ah kasoo bixiso hase ahaatee qodobadayna dambe ayaad ku daawan doontaan daawada calansida member ka mid noqo oo nala joog madasha xisbiyada qaran ayaa qoraal ay soo saartay ku shaacisay inay ka baxeen wadahadalladii ay kula jireen madaxweyne maxamed cabdilaahi maxamed farmaajo oo ay ku eedeeyeen inuu jebiyey qodobada heshiiska horey loo gaaray islamarkaasina uu noqday ballanka bax islamarkaasina ay ku eedeeyeen inuu gebi ahaanba jebiyey heshiiskaasi
كدب هشيسكي مدح وينها أي مدح وين ياشي هراء أي متل أي مدى الشاء أي حزبية ذا قرن أي قارن لباتن كي نوفمبر أي وحال لغا وضح أي وحال ليري lagu waday inay dhacayaan in ay mar kale kulmaan isla markaasina dib loogu eego fulintii qodobadii hore loogu heshiiyay oo la isku raaco kuwa cusub hase yeeshee madasha ayaa qoraal ay soo saareen oo ku taariikhaysan 18kii oo shalay ah December ku sheegay inay garowsatay in danta farmaajo ee wadahadalladii hore ay ahayd kaliya hadaf siyaasadeed aanay ahayn inuu xal gaaro la gaaro saamilayda siyaasadda isla markaasina gebi ahaanba qodobadaasi uu jabiyey waxyaabaha ay madasha ku eedeeyeen madaxweyne farmaajo ayaa waxaa ka mid ah inuu diiday inuu bulshada la wadaago qodobadii hore loogu heshiiyey taas oo ay ku qeexneed inay hordhac u ahayd inuusan ixtiraamin heshiiskaasi hase ahaatee maadaama uu ka gaabsaday wixii halkaas lagu heshiiyey isla markaasina taas ayaba ka dhalatay shagay koowaad isla markaasina uusan shaacin madasha ayaa madaxweynaha ku eedeysay inuu si cad u jebiyey dhammaan qodobadii heshiiska sida qodobka dhowrista xuquuqda hadalka iyo socdaalka muwaadinka soomaaliyeed iyagoo tusaale ahaan u soo qaatay xildhibaanad Dalays Xasan Aadan oo loo diiday inay ka dhooftay garoonka Muqdisho 25kii November taasi ay ka mid tahay qodobka iminka lagu haashtay isla markaasina uu ka baxay qodobka doorashooyinka madashu waxay sheegtay in farmaajo weli uu ku dhegan yahay hindise baalmarsan dastuurka dalka u yaallo isagoo aan wax ixtiraam ah u haynin dhinacyada kale ee wax ku leh talada dalka waxayna sidoo kale ku eedeeyeen inuu faragelin cad ku haayo doorashooyinka maamul goboleedyada dalka sida maamulka galmudug ee cusub ee iminka la dhisayo oo uu ka shaqaynayo in madaxweyne loo doorto musharax horey loo go'aamiyey isla markaasina jeebka madaxweyne farmaajo uu ku wata hase ahaatee qodobkaasi ayaa ka mid ah waxa lagu haysta farmaajo uuna jabiyey qodobka amniga ayay soo qaadeen madasha waxay sheegeen in madaxweynaha uu weli sii wado inuu hay-adaha amniga dalka u adeegsado hadafyo siyaasadeed intuu shacabka ugu difaaci lahaa kuwa halista ku ah jihaadka iyo qaranimada dalka isla markaasina shabaab ugu difaaci lahaa ayuu wuxuu u adeegsanayaa ciidamada hay-adaha amniga in ay la dagaalamaan dadka siyaasadda ka soo horjeedo qodobka xiriirka dowlad goboleedyada iyo Soomaaliland madasha waxay madaxweynaha ku eedeysay inuu weli sii wado inuu xasilooni darro ku abuuro maamulada dalka sida Jubbaland iyo Puntland oo uu maalgeliyey kacdoon ka dhaca dowladda halkaasi ka jirta burburinta Galmudug iyo Hirshabeel iyo Koonfur Galbeed oo uu adeegsanayo adeegayaal uu geystay inta uu shacabka ugu ogolaan lahaa inay doortaan kuwa matala ayaa la yiri dhanka kale dhanka Soomaaliland ayay madashu sheegtay in guddiga wadahadallada ku soo dartay shakhsiyaad ku eedeysan inay xubin ka ahaayeen dowladda Siyaad Barre ee loo haysto xuquuqdii shacabka Soomaaliland isla markaasina ay ka mid ahaayeen dadkii talada dalka hayay markaasi isla markaasina xasuuqa loo geystay Soomaaliland ay wax ka ahaayeen dhammaan qodobadaasi kor ku xusan ayay madashu sheegtay inay caddayn u yihiin in farmaajo aysan daacad ka ahayn heshiiska iyo wadahadallada hore balse uu doonayay kaliya inuu ka muuqdo waxaa la yidhi inuu muuqaal dhisto isuguna ekaysiiyo inuu leeyahay hogaamiye wanaagsan hase ahaatee taasi iminka waa laga jeexay madasha ayaa shuruud ka dhigtay in si wada hadal dib loogu furo ay qasab tahay in madaxweyne farmaajo uu shaaciyo qodobadii horey isla markaana si rasmi ah u fuliyo hase ahaatee shuruudda ayaa ah in madaxweyne farmaajo uu telefishinka soo hor istaago isla markaasina uu sheego shuruudihii aan ku heshiinay kadibna uu fuliyo inta ka horeysa haddii uu fulin thumma wallahi waa inuu dagaal ayaa la yidhi hase ahaatee halkaa naga daawanaysa waa calaamada media fadlan nala joog madaxtooyada filla Soomaaliya oo amarkeedii ugu dambeysa soo saartay isla markaasina hanjabaadii ay horey u jeedisay saraakiisha ciidamada wasiirada dhammaan cid kasta oo ilaaliya ilaala leh ama iska leh waardiyo inaysan la soo gudbi karin agagaarka filla Soomaaliya ayaa imanka wararkii ugu dambeeyay kasoo baxay amarkii filla Soomaaliya ee ka dhanka ah xildhibaanada iyo wasiirada oo la bedelay isla markaasina loo qafiifiyey dayn cafintii dalkayna Soomaaliya oo meel fiican maraysay isla markaasina loo wada cafin rabo aqalka wakiilada Mareykanka oo u codeeyay xalay inay xilka ka qaadaan madaxweynaha ugu cunsuriyaysan caalamka ee madaxweyne Donald Trump.
طبعا كورين خط كوريا واحد دي بوضع واحد واحد دي بوضع ده هر مرتا مدح دوي ده صومالي اللوغو فصحي حلي ما ندى البرلمان كصومالي حبناها قراها وزيرة ده يسرا كيل كلا او كدوان لغا حني بي ان اي الى لذا لماران اغاقار كمدح دوي ده اسلامار كاسين جيد قوي ادو حوغن اسلامار كاسين قف كستا او ربي انو مدح دوي ده غلال لأوران جري كيلي غاقل اما اديق اي داروال كاغا حالك استافك او ادلن وده ده لوغ ريبي جري قاب كاسي ايا واحا كسل دعوه ده داد او فرب بدا اسلامار كاسين xildhibaanada federaalka u yeerin wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha qaranka ee taliska militariga soomaaliya iyo saraakiisha madaxtooyada ayaa isku raacay in xildhibaanada iyo wasiirada ay staafkooda la mari karaan wadada hormarta madaxtooyada balse aysan la soo dhaafi karin albaabka kashmiir oo ah kontroolka ugu horeeya ee laga galo derbiga ku wareegsan dhismaha madaxtooyada sidoo kalena kasoo horjeeda hoteelka la wareegay ama hoteelkii la weeraray ee laba isbuuc ka hor ee SYL arrintan ayaa ka dambeysay dood maalmihii la soo dhaafay ka taagnayd magaalada Muqdisho arrintaas oo sabab ah in loo yeero wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed General Odawa Yuusuf Raage General Odawa Yuusuf Raage ayaa sheegay in tallaabada loo qaaday amniga lagu adkeeyay kadib weerarkii Hotel SYL ay ka fuliyeen maleeshiyaad labisan dharka ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya isla markaasina u eg dadka xildhibaanada iyo wasiirada ilaalada u ahaa iska socda rag u eg ayay ahaayeen xildhibaanada sharafta leh waxaan habeen iyo maalin u taagannahay waa idinka amnigiina qalad waa dhici karaa markii shaqo lagu jiro waxaa la socotaan ayuu yiri koonaha SYL waa dhacdadii shanaad oo ka dhacaysa waxaa la socotaan dhammaantood waxay u dhaceen sidii dhacdadii habeen dhaweed dad isu soo ekaysiyey ciidamada amniga oo lugeynayay ayaa hoteelka gudaha u galay sidaa daraaddeed waa la kala garan waayey sababta ay raggaasi meesha ku yimaadeen waxay ahayd ciidamadii istaafyada u ahaa mas-uuliyiinta markii ay soo gaaraan iridda dhammaantood ee dhammaantood halkaas ayaa lagu dejiyey istaafyada isma garanayaan qofkii soo dhex galana ma garanayaan ayuu yiri baarlamaanka hortiisa ka yiri General Odawa hase ahaatee xildhibaanadii ayaa hadalkaasi ku qancay si kastaba filla Soomaaliya ayaa la kulantay cadaadis badan oo dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay markii uu amarkan soo baxay sidoo kale waxaa jirta walaac dhanka ammaanka ah oo laga qabo ciidamada loo diiday in ay halkaasi maraan kaas oo ah inuu yimaado isku dhac ciidan oo marar badan lagu sigtay hase ahaatee dhowr mar ayaa halkaasi waxaa ka dhacday wasiirro in halkaasi laga celiyay istaafkiisii isla markaasina ay dhacdeen qoryaha laysku qabtay isla markaasina ay aad u sigteen hase ahaatee wararkayna xiga ayaan kusoo dabin doonaa